hawlgal muddo shan maalmood ah socday ay wadeen ciidamada booliska gobolka Sool oo kaashanaya ciidamada milateerka ee qaybta toddobaad ayaa soo gabagaboobay, kaas oo lagu soo qabtay gacan ku dhigliyaal dilka geystay gudaha magaalada Laascanood horaantii toddobaadkan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, gaashaane sare Cabdisaaq Maxamed Faarax, oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in hawlgalkan ay garab weyn ka siiyeen ciidamada milateriga, gaar ahaan kuwa qaybta toddobaad. Bisha habeennimadii Jimcada ku dilay magaalada Laascanood dhexdeeda, booliskana ay ku soo dhigeen ciidanka boolisku ku soo dhigeen gacanta, haddeerna iyo waqtigana idinla hadlayana ku soo hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Marka labaad, waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ciidamada qaybta booliska gobolka Sool iyo dhammaan guud ahaan booliska Soomaaliland. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka qaybta toddobaad madaxdooda taliyaha ka yahay Maxamed Cambaashi, madaxdooda abaalduulooda hadda halka nala fadhiya, iyo ciidan ahaanba oo gacan ballaadhan naga siiyey soo qabashada nimanka. Geesta kale, taliyaha qaybta booliisku waxa uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in gacan ku dhiglayaasha ku eedeysan falalka aanooyinka dilka xukunkooda qisaaseed ee diinta Islaamku qabto la mariyo si xal waara oo nabadeed looga helo. Maalan mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay oo ka codsanaynaa in loola dhaqmo gacan ku dhiglayaasha wada wadadii hore ka gadisan si loo helo xal nabada oo waarta oo Soomaaliland. In tallaabo laga qaado tii hore ka gadisan oo si nabadgelyo loo helo la mariyo xeerka shariicada Islaamka la laayo, qofkii ciddisha la dilo ayaanu madaxweynaha ka codsanay. Geestiisa, abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidamada milatariga Soomaaliland Ibrahim Ashkar oo warbaahinta la hadlay ayaa isna wuxuu ka warbixiyay sidii ay hawlgalkan u soo gabagabeeyeen. Waxaan kaloo leeyahay ku waana qaarato gobolka Sool ummadda ku nool ee baratay intay wax dishay inay iska tagto, ha ku taameelo qaadato inaan qofna tagi karayn, qofna inuusan tagi karayn, iyo qof walba sidaa loo soo jeegada looga soo biraynayo. Cid walibana waxaan u sheegaynaa in aanay intay wax geysato ama wax disho ama wax lamida gasho inaanay baxsan doonin. Colaadaha kale ee ka jira gobolka insha allah ilaahay waxaan ku rajaynaa iyagana inay khafiifaan. Ciidamada booliska ee gobolka Sool oo kaashanaya kuwa milateerka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay hawlgal ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaas oo ay ku baadigoobayeen sidii ay u soo gabagabayn lahaayeen hawlgalka ay haatan soo fuliyeen. Mana aha markii u horreysay ee hawlgal noocan oo kale ah ay ciidamada milateerka oo kaashanaya kuwa booliska ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Telefishinka Caalamiga ee Saab, Laascanood.